magaalada Nairobi ayaa wararka naga soo gaaray waxa ay sheegayaan in si weyn dadku ay ugu diyaar garoobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo 2 toddobaad kadib la filayo inay bilaabato. Haddaba qaar ka mid ah culimada diinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka shiray sida dadka ay uga faa'iideysan karaan bishaas barakeysan oo ah bil ay muslimiinta ay leeyihiin. Haddaba wariyeena magaalada Nairobi ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan noo soo dirtay. kulankan oo isoo qaban qaabisay hay'adda dacwada islaamiga ee al-ihsaan ayaa waxaa looga hadlay qaabka ugu habboon ee looga faa'iideysan karo fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee fudud nagu soo haysa. waxaana ka soo qayb galay culimada diin oo ugu horeeyay Sheikh Maxamed Cabdi Umulo qaar ka mid ah culimada muassasada dacwada islaamiga ee al-ihsaan iyo haween far badan oo ka kala yimid xaafadaha islaamiga ee magaalada Nairobi. wuxuu leeyahay malgu wuxuu uga dagdag badnaan jiray khayrka bisha Ramadaan hata dabaysha oo kale dabayn haddii halkaa marto yani waa markii ilbriqs meel ugu dhaafaysaa Soomaa sidaasoo kale tunigu khayrka bisha Ramadaan waa uga dheerayn jiray xataa dabaysha soo kale aad buuna ugu degdegi jiray calayhi afdalu salaati wasalaam waxyaabaha marka aadka u fiican aadka u fadliga badan lehee bisha dhexdeeda dadku hadday awoodi karaan inay sameyn ay fiican tahay waxaa ka mid a qofka cumra uu sameeyo عمرة الوصلين لأن وحلي النبي صلى الله عليه وسلم عمرة في رمضان تعدل حجة في الشهر رمضان بحد هذا وقفك ومركو عمرة صلى الله عليه وسلم بيتنا الحرام وهذا وحيقول أنت حج إمام مناي وحلي هاي حجك وإجماع أمر سوى فقصين فرق نمتك حجك كما رديسو xajkii qofka waa laga doonay laakiin dhinaca thawaabka marka laga eego iyo qofku wuxuu helayaa ajarkii la siin lahaa qof xaj soo dhamaystay oo kaleeto nabigu wuxuu uhi sallallahu alayhi wasallam laa ghusla calayk qabays lagu wala umu sulaym gabadha la yidhaahdo ayaa markaa nabiga weydiisay sallallahu alayhi wasallam hal cala almar'ati tara dalika shay haweenaydu haddii sidaasoo kale aragto iyada kokeeda wax qabiisa ma lagu leeyahy markaasaa nabigu wuxuu uhi sallallahu alayhi wasallam nacam inama annisaau shaqaa'iqu rijaal haabu rasuulku sallallahu alayhi wasallam waa inay qabiisato maxaa yeelay dumarku waa jeex ragga bu rasuulku sallallahu alayhi wasallam axmed iyo ahlusunanka wariyey nasaa'i marka laga reebo waxaa uu kule leeyahay xadiidku dariiq kale oo umu sulaym ahmed iyo tabaraani iyo daarimi soo saareen rujuuci turuq iyo xadiidku waa sugan yahay waxaa laga wadaa annisaau shaqaa'iqu rijaal dumarka iyo raggu inay isku mid yihiin axkaamta shareecada iyo takaaliifta shareecada markii laga reebo masaa'il dhowra oo ay ku soo arooreen nusuus khaasa haddii la khaasa leh oo ku kala saaraya rag iyo dumarka midba axkaam khaasa ku khaas yeelaya markii nusuusta laga reebo axkaamta shareecada inteeda badan iyo takaaliifteedu rag iyo dumarka waa ka dhexaysa sidaas daraaddeed baa nabigu sallallahu alayhi wasallam markuu ka jawaabay arrintii ragga ku saabsanayd su-aashii oo kale ay musulayn weydiisay hadday dumarka ku saabsan tahay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam waa isku mid sababta waxa weeye inama annisaau shaqaa'iqu rijaal raggii iyo dumarkii axkaamta iyo takaaliifta shareecada waa isku mid munaasabadan ayaa sidoo kale haweenka ka soo qayb galay loogu iftiimiyey cudurada gaarka u ah sida ugu wanaagsan oo ay ugu hortagi karaan ka hor inta uusan asiibin waxaana duruusta caafimaadka ku saabsan dumarka goobta ka soo jeedisay tutoresa Seynab Cabdullaahi oo ka mid ahayd dadkii ka soo qayb galay kulankan marka haddaan ka soo qaadno cudurada khaaska ah dumarka jirkiisa inta aynu goonida u leenahay bay ka mid tahay waxaa ka mid a cudurada naasaha gala breast disease naasaha galaya marka waana cudurada ugu sahlan in la ogaado oo haddii cudurkaasi bilowga u yahay aynu ka hortagno qofka noloshiisu horta nolosha ilaahay baa dheereeya waqti bay leedahay laakiin survivalkiisu uu ka fiican yahay hadduu ku fido
marka maxaa ka mid ah in waxyaalaha aan samayn karno in gabar kasta ay isbaarto iyadoo intay dhakhtarka u tagin maahan markii ugu horeysay oo ay hay'adda dacwada islaamiga ah al-ihsaan soo qaban qaabisay munaasabad ceynkan oo kala ah ayadoona dhowr jeer oo hore bulshada uga faa'iideysay seminar ku saabsan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan Maxamed Cade Kalsan TV Nairobi Kenya